دوينه مقال مدحدة قبل كأودل إبر ما أيامات كارلي نبتقلية ده إيه واحتر كأيولة ده بلشدة وحنا يقوب باقين ضد كرير سومالان إني نبتقلية ده حجستان وحنا يعرب ككل فتين إن نبتقلية ده تاي تنهر مرك إيه برواقة ده أهر سيدا بلشو ملك واد نول دوينه وحي عرب بابين إن لحجستو نبتقلية ده أينو كنا لون إني مدو صدحيو صدن سندودة oo Soomaaliland ay jirtay waxana hadii jeer xukuumadu ay u taageen tahay sidii nabadgelyada ay u ilaalin lahayd iyadoo bulshadana ka codsanaya in nabada laga wada shaqeeyo dadweynaha magaalada madaxda gobolka Awdal ee Burama oo arrimaha sikaadleyna waxa daladoodi kamid ahaa nabadgelyadu hadda ay jirin doorasho mayna galin waxa doorashooyin lagu galayo oo diiwaangelin lagu galayo waa nabadgelyada nabadgelyadu waa shay qaali marka nabad la ilaashado ayaa lagu baahay heela asaan ruuxan laa wiil naga dhinta ma ogolin wiil noo dhashay buuxa asaanood waxa la wixii uma shawdana mobile ma aha wada asaanood ee la saanood la garanayo intay Soomaaliland joogto ayaa la saanood wax noqotay dhisan marka la asaanood waxa la yahay wararka imi dara wada raaysa ilaashada nabadgelyadiina lana noolaado umada la nooshiin asaanood waxa la yahay nabadgelyada wanaagsan nabadgelyada maanta wax dhaamay ma jirto awlaado qaxda iyo dadko qaxay waa dhibteeda ay leedahay waxaan la reer laascaanood istajiya wal hadal wax lagu dhameeyo iyo way soo fariisi iyo Soomaaliland ku caana maashay waxaan leeyahay hal soo fariisto oo hal wal hadlo oo maxay ahayd salaadinta haday tahay iyo dawladda haday tahay wal hadal lagu dhameeyaan leena waxaan leenahay dadweynaha reer laascaanood ee walaalaheena nabadgelyada ilaashada wixii dhexdiina ah idinku dadaal oo ilaahay idinkiis waa iska qabanaysaan waxaan idin soo duceynaa dareen buurmo nahay waxaan idin duceynaa ilaahay inuu amnigii buurmo oo kale idin soo celiyo idinka ilaahay gudiinana idinku dadaalka gala oo dadaala oo ku dadaala wixii idinka dhibaysa si qabtaan baaqaan u dareyna laascaanood waxa weeyaan inay nabadooda ilaashadaan oo dadka balaayada wada aan la dhageysan nabadu waa shay qaaliya waa nabadu waa waxa kaliya ee lagu dhisan yahay weyn marka ilaahay inii soo celiye baan leenahay dhibaato way dhici kartaa oo adduunyada waxa weyn wax badan baa ka socda inigoo miyir qaba si miyir la u dhameysta nabadiina ilaashada dawladda la kaashada cudurkana Allaah inaga qaado nabad darada marka walaalayaalow dadaala odayaasho hayska qabyaalada iska daayo war dadka qabyaalada wadaha la joojiyo unahantii magaalada laascaanood waxay maanta ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee dhismay intii jamhuuriyadda Soomaaliland ay tagtay horumar ballaaran bay ku tallaabsatay iyo madaxda halkaa tagtay waxaan ka codsanaynaa hawsha inay si degdeg ah u soo afjaraan shacabiga reer laascaanood waxaan ka codsanaynaa inay dhowraan dowladnimada la shaqeeyaan dowladdooda ixtiraamaan midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland wixii kale la tabanayaa dee waxa weeyaan roomo maalin lama wada dhisinay waxaan leeyahay tareen laascaanood ee walaalayaal inaad waxa weeyaan marka hore aad dhigoon bal siyaasadda eegin aad dantiina gaarka eegtaan oo aad eegtaan cidda maslaxadda idin wada oo aanay dad kale idinkaga faa'iidaysanin magaran safarada iyo jamaata arrimo ka baxsan oo aan waxba idin taraynin waxaan leeyahay nabad aad la qaato nabad waxaan waxaan ku qaadaysan قال لهم نقول إيش صادفين يا ما دوت خمسين سنة حق ما دوينا في حياة كذا سنة لكن ثمانين سنة يردو على دوت ما عفا وحي كعبنا يان ولا تجيستو وحويان وحي نقول حجينا ده waxna waxay dadku iska qabtaan waxna waxa dawladdu iska qabtaan waxay dawladdu qabanay ka tahay xaga dawladdaana dawladda wax xirsaadan wixii dadka ana dadka la reelaas aanood ayaa ma taqaan waajibiga iska saadan wixii gudahiina idinku aad wadaana ee isku dirka wadana in ay idinku iska qabtaan ma insha Allah rajaynina magaalada laascaanood waxaan leeyahay walaalayaal waxaynu halkaas Soomaaliland ku soo gaarnay waa nabadgelyo qof kasta oo bilaadana nabadgelyo markuu haysto waxa uu sameyn karaa horumar marka reer laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaasha ilaahayna haydin xafido haydin ilaasho dhibta idinka idin soo gaadha runtii waa dhibta aanu ka damqanno waana dhib anagana soo gaadheed macnaha ma nihin haddii aanu nahay gobolka Awdal dhibaatada laascaanood soo gaadha dad ku farxan ma nihin ee waxaanu nahay dadka naxa oo ku murugooda reer laascaanood waxaan leeyahay
نبتقليه ذا أو جروب إن قدر حسميستو إن بتقلي هذا فضق الله كده حسميه أو مقرصة وحيارك الله بورم مقرصة وعافي تي في قرن كسومالان بورما.